ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolcha ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Tubdheer waxa uu ka furay tababar socon doona muddo 2 maalmood ah taasoo kor loogu qaadayo tayada shaqada saxafiyiinta kala duwan ee gobolkan Tubdheer tababarkan ayaa waxa bixinaya khubaro ku takhasusay arrimaha sharciga iyo sidoo kale madaxbannaanida warbaahinta ugu horeyntiiba waxa halkaasii ka hadlay tababarkan inuu faahfaahin ka bixiyay Liban Cabdi Xasan oo ah mas'uul ka socda ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolcha kulankan aan kula fagurano xurriyadda saxaafadda iyo xurriyadda qowlka aan waxaan markaa koowaad mahadcelinayaa dhamaan saxafiyiinta gobolka Tubdheer runtii sida quruxda badan hablayeenamaba u soo jeebteen uguna soo qayb gashay tababarkan tababarkan waxa uu gaaran yahay sidii looga wada hadli lahaa ama saxafiyiinta loogu training gareyn lahaa xurriyadda saxaafadda waxay tahay iyo xurriyadda qowlka waxa uu yahay iyo freedom laftirkeeda xurriyadda laftirkeedu waxay tahay iyo limitation ka baahan tahay in badan waxaan ka warqabnaa in dadkeenu kelmadda xurriyad isa qaldan fahmeen geesta kale tu waxa halkaas hadal kala duwan ka soo jeediyay qaar ka mid ah saxafiyiinta kala duwan ee fursad u helay inay ka qayb qaataan tababarkani ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolcha kor ugu qaaday tayada shaqada saxafiyiinta waxaana u mahadceliyeen ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolcha heer qaran iyo heer gobol intaba dhowaynina tababarkan ay Soolcha wado waxaanu rajaynaynaa inaanu ka faa'iideysano dhalinyaro fara badan bay isugu timid dhalinyarada fara badan qaar hore u galay tababaro iyo kuwa aan gelin bay leeyihiin marka ka faa'iideys wanaagsan baan rajaynaynaa Soolcha inay ka sii wado hawleeda halkaa ka sii kordhisa ayaan rajaynaynaa idan taalle maanta halkan waxaan maslaxa u tahay tababar capacity building ee saxafiyiinta ku saabsan xurriyadda hadalka ee saxafiga ku saabsan saxafiga inuu si xor ah u hadli karo isagoo qofna dhaawacayn qofna waxyeelayn waxaan jeclahay insha Allah tacala inaan noqono kuwi ka faa'iideysta 10 kaas labada cisho soconaya waa ku faraxsanahay nina maanta halkan aynu ku qaadano tababar ku saabsan tababarada ay badanaa ku kordhinayso kobcinta ama ku kobcinayso aqoonta iyo tayada warbaahinta annagu Soolcha waxaan ka mid ahayn wariyeyaashii aan taageeri jirin ama ku kacsanaa sababta ugu weyn waxa ahayd magaca saxaafadda way seetay wax taya ah ama ay lahaydna ma jirin Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto gudoomiyaha imikaan saaxiibka nahay intii uu xilka qabtay ayay tababaradu bilaabmeen gobolada dalka oo dhan waanan ugu hambalyeynayaa inuu dadaal weyn geliyay inuu Soolcha waxa ay u taagnayd xaqiijiyo oo dadka tuso oo ka rumeeyo anigu waxaan jecelahay oo aan mar walba ku dhiirigelinayaa dhalinyarada da'da yar ee faa'iideysanaysa tababarada noocan ah gelisa waan uga mahadcelinaynaa ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolcha gudahaan heer qaran iyo mas'uulka gobolkaba tababarka iyo tababarada caynkan oo kale taarunta ay ku garabistaagaan warbaahinta Burco sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadooda waan ku faraxsanahay inaan aqoonteeda ku kobcino dad expert oo khibrad buuxda runtii u leh xirfadda warbaahintuna inay door ka qaataan arrimaha runtii aad baan ugu faraxsanahay waan u mahadcelinaynaa isku soo wada xoriyo tababarkan ayaa xiriir dawla leh arrimaha shaqada warbaahinta madaxa banaan iyo sida warbaahinta ugu dabaqi lahayd shaqadooda arrimaha sharciga iyo sidoo kaleeto xorriyadda warbaahinta waa Khalid Bakayle fogaanta ragga xorta Star TV Burco.